afayeenka madaxweynaha Soomaaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo qaar ka mid ah warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa daboolka ka qaaday in uu macaasalaameeyay kursiga afayeennimo oo muddo dheer u hayay. Waxaan maanta idinku yeedhay inaan idinla wadaago inaan ahay musharax u tartamaya doorashada golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee qorshaysan 13 bisha shanaad 2022 oo ay muddo kooban ka hadhay. Waxaan halkan ka caddaynayaa markii aan sameeyay la tashi ballaaran, markii aan ku qancay maxsuulkii ka soo noqday la tashiga, markii aan u meeldeeyay damacayga siyaasiga, markii aan door biday inaan dadkayga gobolka Sanaag iyo shacabkayga magaalada Ceergaabo inaan ku metelo inaan ka mid noqdo musharaxiinta doorashada golaha wakiilada ka qayb gala. Waxaan go'aansaday inaan laga bilaabo maanta si rasmi u shaaciyo inaan ahay musharax u taagan doorashada golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan si rasmi ah maanta u baneynayo inaan si rasmi ah u baneeyay xilkii afayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, xilkaasi oo aan hayay 3 sannadood iyo 1 bil. Dhinaca kale, dadweynaha ku dhaqan gobolka Sanaag ayuu ku codsaday in ay si weyn ugu taageeraan codka doorashada golaha wakiilada ee soo socota. Fariintan halkan uga dirayaa shacabka gobolka Sanaag waxa weeyaan inaan idiin soo noqday, inaan codkiina doonayo, cududiidna doonayo, anigana ay iga go'an tahay inaan idiin heeliyo oo aan idiin hagar baxo. Maanta aniga iyo ragga Sanaag ku wada tartamaya waanu kala duwanahay. Waxaan ahay nin siyaasadda in badan ku soo jiray, xilalka duwanna soo qabtay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin aan ku furi doonin yaanu ku rarin. Waxaan leeyahay reer Sanaag, nin maanta imanayo oo cusub oo buuggiisuna uu bilow yahay, barta uu ka yimiyo, barta uu ku socdaana ay isugu mid u tahay, iyo nin maanta dareenkiina iyo duruuftiina og, dowladihii kala dambeeyeyna ku soo jiray, way idin kala duwan yihiin, idinkuna way idin kala garanaysaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad u bogaadinayaa, aadna ugu hambalyeynayaa cid kasto hankaygan igu garab gashay. Ugu dambeyntii afayeenkaasi hore, Maxamuud Warsame Jaamac waxa uu si weyn ugu mahadnaqay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo weliba madaxweynihii ka horreeyay Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo i siiyey fursadda inaan noqdo afayeenkii madaxweynaha, isla markaana igu aaminay mas-uuliyaddii xilka qaran ee intaasi leeg, isla markaana ii muujiyey kalsooni buuxda oo aan muddada intaa leeg ee 3 sano iyo 1 bila aan kaga soo ag shaqaynayay madaxweynaha qaranka. Taas waxay muujinaysaa madaxweynaha inay ka goonayd inuu dhiirigeliyo dhallinyarada, inuu ku aamino oo u yigmado u dhiibo xil qaran oo mas-uuliyaddiisa iyo miisaankiisu intaasi leeg yahay. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa madaxweynihii ka horreeyay, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo, oo igu golaaday fursadii qaranka markii ugu horreysay inaan dikriibto madaxweyne laygu magacaabo, oo isaguna ii gartay 2 jeer inaan noqdo wasiir ku-xigeenkii gaashaandhigga iyo wasiir dowli wasaaradda ganacsiga. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shacabka gobolka Sanaag, gaar ahaan shacabka degmada Ceergaabo, oo markii igu horreysay ansaxadda siyaasadda soo fuulo, halkii aan ka soo qabsaday ahayd inaan noqdo xildhibaan golaha deegaanka degmada Ceergaaba, shacabkii doortay codkooda i siiyey isoo gaarsiiyey golihii deegaanka Ceergaaba inaan ka mid noqdo. Batri Koosaar Maxamuud, Telefisha Kasahan.